بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سمايتي توتوريالس ايو عشر دي بايثن كا عشر كي صد افرتن ايو كوباد عشر كانو حانكو قادن انا data hiding, encapsulation, abstraction وحياهو بادن او كسابسن انا classy objectives كمكي امغليسي data hiding محال دها مركا data hiding وحال دها تسوال احنو كلا ان مركا اربتد انا قريسيد ان حق program كا كسابسن او user كا ادكي قريسيد ama hita programka dhexdiisa qaar kamid ah qayb kamid ah uusan isticmaali karin qaybna uu isticmaali karo waxyaabaha ay data hiding kala dhaha data hiding is used to hide waxa loo isticmaalaa in ay qariso the data information from the user it includes waxa ku jira internal object details sida faahfaahinta objectiga ee gudaha programka ku jira in aan ka qarisid userka sida tusaale ahaan oo kale data memberka ama class attributes kada fahmiyeysa dhoro soo qaadatay data member iyo internal way shaqada gudaha ka dhaxayso programka in uu sameeyo user ka ogaanin kaliya uu isticmaalo programka ama waxa output ka soo baxay uu isticmaalo and nidaamka sin la sameeyo marka waxa ay maintain ku sameysa ama ay ilaalisa data integrity waxa la dhaho in datada ama xogtaadi ay muxuu aha hufan tahay ama ay ku tahay xog aan and si uu isku bedelin integrity ahaan data da oo ilaaliso sidoo kale ay siiso restricted access isticmaalitaan xadidan in ay siiso class members ka and shaqada ugu weyn marka oo data hiding loo sameeynaayo waxa uu yahay in combining la sameeyo data ee functioniski single unit in laga dhigo hal unit ahaan macnaha wixii dhan in oo hal muxuu aha qaab ama hal shay laga soo qaado and to hide si loo qariyo marka data within class we cannot directly access si toos ah uma access garan karno and the data from kagama access garan karno outside and the class class ka banaankiisa data da kama access garan karno and weliba si directly ah oo toos ah this process marka qabkan ayaa waxaa sidoo kale la dhahaa in uu yahay data encapsulation hadii aan maqal jirtay encapsulation ama data encapsulation inheritance ku soo aragtay qabkan ayaa sidoo kale la dhigi karaa it stand by hiding waxa data encapsulation kala sameeyaa iyadoo laga qarinayo the working information to the user laga qarinayo in this process marka we declare waxaan sameeynaa marka in aan declare gareyno ama aan create gareyno class members ka ama class attributes ka si private ahaan aan declare gareyno so that no other class in class kale or program kaas inter classes aan ku isticmaalayna ah can access this data usan access gareyn karin this data members class kan ay khaas u tahay inaan dhaxlo it is accessible marka class waxa ida data kale accessible ka tahay only within the class class ka dhaxdiisa data dini accessible ka tahay ka badina aan laga isticmaali karin class kaas marka laga baxo in usan isticmaali karin programka qaybiisa kale tusaale ahaan oo kale data hiding ka maxay tahay marka isolate waxay ku sameysaa ama ay ka socdaa client ga wa user ka from a part of your program programka user ka the program implementation ku wixii aad sameysay ee user ka ay kala saartaa qaabka programkaagu u shaqeynayo iyo muxuu aha qaabka user ka wax uu isticmaalayo waa inay laba kala yihiin some of the essential members waxyaabaha ugu muhiimsan must be hidden wa in laga qariya from the user qofka isticmaalaya programkaas program is or modules only reflected and how we could use them kaliya ujeedkoodu waxa uu yahay in qaabka anaga u isticmaaleyno ama waxa aan isticmaalkaas aan ka rabno kaliya in muxuu aha reflect ku sameeyaan laakin users ama qofka waxa isticmaalaya cannot be familiar with wa inuu san wax aqoon ah u lehen ama uusan ogaanin how the application sida application gas works oo shaqeeyo saas daradeed marka waxa la dhigi karaa in ay nasiiso data hiding ka security in ay nasiiso ama data security datadaas in ay tahay data amni ah and we perform marka waxaan sameynaa data hiding ka python ka waxaan ku sameynaa anagoo isticmaaleyna double underscore before the and variables ama attributes ama prefix aan wadagayno waxa aan rabno inaan qarino double underscore ka hormarineyna
This makes class members ka waxay ka dhigaysaa private ay ka dhigaysaa oo ah inaccessible waxaan laga isticmaali karin and to the other classes kale isan isticmaali karin and program kan marka data hiding ka hadaan anaga program ka sameyno waxaan rabnaa inaan soo qaadano tusaale ahaan oo kale program aad u fudud tahay saa u fahantid wili program kan data abstraction ka iyo encapsulation ka iyo hiding ka waxyaabo badan aan ku baraneysa hadaan tusaale ahaan oo kale waxaan create gareynaynaa class class ka waxaan u bixinaynaa shopping cart ayaan u bixinaynaa dabcan wax fudud aan iska soo qaadanaynaa waxaan create gareynaynaa constructor ki aad taqiino horan u soo sheegnay constructor kan marka objectiga la create gareeyo class kan ayuu waxa uu isaga noo create gareynaa attribute ka uu noo create gareynaayo itemis waa marka itemiska waxaan ka hormarinaynaa double underscore private ayaan ka dhigaynaa itemiskan in aan la isticmaali karin ama in uusan isticmaali karin marka class-kan laga baxo wax kale aysan isticmaali karin een itemis hadaan ka dhigno marka private waxaan leenahay itemiskan waa list of items ayaan program-kan object-ki marka la create gareeyo sameynaynaa een waxaan create gareynaynaa marka object-ki waxaan u bixinaa aniga cart ayaan soo qaadanaa objectigaas class-kiisa waxa uu yahay shopping cart objectiga marka sameysid shopping cart sidan ina bracket ka ku xirtid object ayaa create gareysay hadda class-kan wax uu shaqo ah oo ino qabanayo malahan kaliya waxaan create gareynay items oo ah anaga oo isticmaalayna class constructor-kiisa markaan objectigan create gareyno automatically items-kan variable-kan ayaa la sameeynaa marka een si marka itemiska loo access gareeyo een waa inaan sameynaa methods waa inaan sameynaa tusaale ahaan kale waxaan leenahay get items itemiskan method noo soo celisa markaan rabno inaan ogaano itemiska dhan maadaama list ay yihiin oo aan list create gareyneyno itemiska waxay ku soo celinaysaa methodkan return markaa tiraahid self.items ayay soo celinaysaa oo aan create gareynay objectigan marka uu waco marka hadii tusaale ahaan oo kale aad soo qaadid cart dot oo aad u wacdid get items itemiskan ayay ku soo celinaysaa laakiin ogow hadda waa empty oo wax ma ku jiro waa empty list ayay soo celinaysaa haddaan programkan daabaco waxaan arkaynaa si marka programkan wax ma noo soo bixin laakiin sababta waxay tahay return ayay noo soo celinaysaa waa inaan marka print ku dhex qornaa print waa inaan dhahnaa maadaama aan return bis dhahnay printidaas dhexdeeda ayaan ugu wacaynaa marka methodkaas sida u jeedid methodka qaada waxay inoo soo celisay qaybta hoose ka arkaysid empty array aan waxba ku jirin ayay inoo soo celisay sidee marka waxa ugu dari karnaa tusaale ahaan inaan soo qaadano method kale oo ah inaan dhahno item ku dar listiga itemiska kabacdina aan methodkan usoo gudbino item inaan usoo gudbino okay methodkan waxay sameynaysaa in itemkii ku darto listiga itemka waxaan leenahay self soo qaado kabacdi waxaan jagareynaynaa itemiska maadaama list uu yahay waxa uu leeyahay append method ayuu leeyahay itemkii ayaan ku dareynaa hadda methodkan waa loo soo wici karaa banaanka waa looga soo wici karaa waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale cart ayaan soo qaadanaynaa objectiga ah kabacdi waxaan u wacaynaa add item itemka ayaan u gudbinaynaa tusaale ahaan oo kale item waxaa rabtaa gudbin kartaa aniga hadda waxaan qaadanaa wa kasoo qaad groceries sidaan marka aan dhahno programka ujeedaa methodkan way sida inagu daabaceysaa itemiska hadda waxaa arkaysaa list in la create gareeyey listiga emptiga ahaa hadda hal item ayaa ku jira oo ah rice haddaan mid kale ku darno tusaale ahaan oo kale item kale haddaan ku darno oo cart dot add item aan u wacno waxaan ku dari karnaa tusaale ahaan oo kale item kale waxaan dhihi karnaa sugar item saddexaadaan ku dari karnaa haddaan rabno waxaan dhihi karnaa dot add item waxaa rabtida ku dari kartaa waxaan leenahaa oil waxa muxuu ahaa ujeedada aan ka rabo keliya waxay tahay inaad fahantid in methodkaas addin ama listiga ina noogu darayso oo mar walba appendin ay sameynayso rice ayaa u horreeyay kabacdi waxa ay ku xijinaysaa sugar oil qaabkaas ayay mar walba gadaal uga dareysaa append maadaama ay isticmaalayso methodkan iidana waxa inaga saaciday inaan item ku dari karno haddaan rabno inaan item ka bixinana method kale ayaan create gareynaynaa oo waxaan leenahay remove item ayaan leenahay oo waxaan item ka bixinaynaa programkeena waxaan usoo gudbinaynaa
item ماشي انا وحكو دار هتسأل احنا وكلا شروط مدام اكو هيرو شروط كو صدرين حدا وحن لي هتسأل احنا وكلا وحن جيغرينا هدي item كلا سو قد بيي وكو جرو self dot item اسكا مدام item اسكا محو اها عربتيد انا كبح سيد item كو اينو item اسكا كميدي اهي بحا ارمي فقريني سيد هدي item اسكا وكو جرو self dot item اسا يان لنا هاي كدب وحن وعينا self dot item اسكا يان وعينا waxaan leenahay remove method oo python ka wanaasinaayo ee maadaama list uu yahay kan ee ka badi item ka ayaan gudbinayna asaga ka bixinaay hadii laakiin item ka uu san ku jirin list ka hadduu san ku jirin ama item iska hadduu san kamid ahayn waxaan leenahay else waxaan leenahay print method waxaan leenahay clear inaan message ama user ka wax tusino inaan dhahno ee item ka kuma jiro ama in the items is not in the items ayan leenahay method kan waxay naga saacidaysaa marka aan u waxno in item aan u soo gudbino item kaasna listiga items ka ka saarto tusaale ahaan oo kale hadda aan dhahno cart aan dhahno dot oo aan dhahno remove item sorry and remove item hadaan u waxno method kan oo aan dhahno waxa ka saarta sugar qaabkii u qorto waa inaa u qortid ogow hadii kale shuruudu way jeegreenaysaa oo ilaalinaysaa sugar ka isaga bitaalka bilaabinaysaa so item kan na sugar kasar ayaan dhahnay program kan dad daabacno waxa arkayna rice iyo oil bis inay soo bandhigtay hadda rabtidna waxa jeegarin karta method ku daatada ku daabacaysa ayaa inta dhigan karta si aad u ogaatid wixii hore iyo waxa hadda jira daatadii hore waxa ahayd 3 tan haddana waxa ay tahay 2 oo qaabkaas waxa ku ogaanaysa method kaas inay shaqeysay program kan ujeedkiisu waxa uu yahay inaad fahantid data hiding encapsulation abstraction waxa aad isna fahantid en marka koowaad waxaan sameeyney inaan item iski private ka dignay oo aan data hiding ku sameeyney maadaama item iskaani en aan dhahnay private class kan gudihiisa ayaa laga access gareen karaa oo tusaale ahaan oo kale class ka markaan ka baxdo en object gaani hadii tusaale ahaan oo kale asoo qaadid object ee cart aad tirahdid waxa access gareysaa item is access gareey hadii aad tirahdid sida la hadaan hadda u qorno programka error ka soo baxana waxta print dhihin waxa uu leeyahay shopping cart object has no attribute dash dash item is ma lahan attribute item is waan uu leeyahay saa u jeedid attribute items ayuu leeyahay laakiin attribute item is double underscore da ka hormarisid in attributes ka waxa ay noqonayaan private class kas ay qas u yihiin marka class ka laga baxana ma la isticmaali karo saas daradeed ayaa hiding uu sameeyay programka وأنا أكتا مركا قابك أب محوها واستعمال double underscore و hiding أو داتد إنا قرنيسي سي أو أكسس غريسي مركا item إسكو وحكو استور غريسان وأنا أدوسو مرتد method إسكاس وأنا أدوسو مرتد method إسكاس وحيكو سينايان نظام كا encapsulation كا إن أكسس كا control إكو سميان تسال أهانو كلا item هدا كساريسي إن إجا غريسو item كا إن وكجرو item إسكا كبعدين أي كسارتو شقداس إيدا كو قبنيسا وما بحنا برغرام كا مركا كبحيد أما ما أوسو ويعيسيد إن أجيقريسيد item كا أكودريسيد إن هر أوجري item كا أكبحينيسيد إن معناها إن method كان وسن إن item كي كجرين أرد إن remove دهيد حدا تسوان هانو كالي item هدان remove دهنو سياد أجيديد remove item هدان نسو محن وحالينا تسوان هانو كالي item أيان remove كرينينا oo tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadanahay oo kale waxa uuna iska gelinaysa item mobile hadaan gelino and mobile is not in the item isa ku soo baxaysa message kaas ayaa ku soo baxaysa oo method kaas waxay ku xijeegareenaysa logic ayaa jeegareenaysa okay marka method kan and logic ayaa jeegareenaysa waxa uu yahay item ka marka ugu horeeyo in uu ku jiro listiga saas daradeed marka waa inaad gudbisid wax listiga uu ku jiro waa inaad gudbisid tusaale ahaan oo kale sugar hadda gudbino ama wax kale rice oo kale gudbisid xitaa automatically waa uu ka baxaa marka listiga marka encapsulation ka waxay ku siinaysaa access control ayuu ku siinaysaa inaad attributes ka dabcan waa items ka laga hadlay inaad accesses ka ama qaabka aad u isticmaalaysid ee control gareyso adigoo logic badan ku daraayo program iskan aad u jeedid ad item iskan anaga soo gudbinayna meeshaan ku store gareynayna laakiin inta badan wax laga soo akhrinaa database laga soo akhrinaa kabacdi markaad wax ku dareysid waa in la jeegareeyaa in horta qofku waxa user ku wax ku daraayo waa inuu accessible u yahay ama login u yahay waxyaabo badan la jeegareeyaa anaga hadda logic waa yareynayna hadda di aragtido kale tan markaan remove ku sameeyney logic aan sameeyney waxaan jeegareynay
إن أيتم كان أورت كجرو إن ليستي كجرو إن مركا هترتيدنا أيتم كنا كترتيدنا وجا غرين كرتا كونديشن كلا حالا إنها تسألانو كلا إف هدي أيتم not in self.item مثلا سو قادنا هدي أيتم كأوسن ليستي كان أيتم إسكو كجرين محاربنا إنان كدرنو حالا إنها self dot append سامي هدي لكن إن أيتم كان أكجرين محاسمين إنها message إنان تسينو يوزر كوردحنو تسألانو كلا an item ka atrabtid ina ku dartid ayaan u soo qaadanaynaa waxa la nahay is already waxa uu horey ugu jiray in item is hada program kan sidaan ah marka aan dhahno tusaale ahaan oo kale an add item madama isticmaalayna sugar hore marka uu soo sheegnay hadaan sugar kale soo celiyo programka waxa uu leeyahay sugar is already in item is ka mar ku soo dartay laba mar ku dareenaa saa u jeedid marka ku soo darnay item ku jirin laakiin marka kale item ku jirtay soo inta oo ilada soo celiyo programka marka condition ka sidaas ay kaaga jagreenaysa marka encapsulation ka waxyaabaha ay ka saacideysa waxa uu yahay in method iskaasi ay control access ku siiyaan and logic badan ay ku sii deesatid and waxyaabaha ku soo haray waxay tahay hadii aan maqashid abstraction hadii aan maqashid program is kinta ku jirtid inheritance waxyaabahaas classes kina maqashida laga yaaba abstraction ka waxa uu ka saaxida inta badan in hadda program kan hadii user uu isticmaalayo tusaale ahaan oo kale method kan uu item ku daraayo uma baahna user ka inuu ogaado sida item iska in muxuu ahaa loogu daraayo list inay yihiin in qaabka uu store gareeyeen inuu list yahay date inuu ay tahay in logic process ka imarto waxyaabahaas uu inuu ogaado uma baahna laakin kaliya waxa uu isticmaalaa program sa u jeedid method kan ayaa loo soo waca item iska ayaa loo soo gudbinaa kaliya shaqadii iyada qabaneysa so program iskan marka waxaan kaga hadlaynay concept iska la xiriira sida data hiding ku sameyn karta inaga waxa tusaale fudud iska soo qaadanay list yan create gareynay ka bacdi waxaan sameynay method iskan oo ku siinay inaad access u heshid inaad isticmaashid attributes kaasi ayaga u soo bartid waxaan soo sheegnay inaan toos loo access gareyn karin attributes-ka ka bacdina objects aan create gareynay methodics aan tusaale ugu soo qaadanay programkan marka uu aan data hiding iyo encapsulation-ka ugu tusaayo meesha ayaan ku ekeenayna kan xiga ayaa inoo ballan ah wabillahi tawfiq.